إنا لله وإنا إليه راجعون وحا حبالها مقالة دعير قابا أسقران لوغو سميه الله ونحرسته مرحوم ورسامة شامع علي موسي وكمي ده هامد عدقامات جيقو بالكسنة مرحوم كاسو وكوسون تناب حشيسين تايي النبضين تباليه ورالا عايه كومي دو بيقو بالكسنة سيدو كرانا ها آبا دلايا فايين كم ده تويدو سومالي لان محمود ورسامة شامع وحانا أسقن قران اللو سميه مرحوم ورسامة شامع علي موسي كاسو قيب قلي مدح دقامات علماء الدين وحقرط علدبانو يمسوليين كلاب كواسو دمان تود بالكاسي تاسي تيرايين لغا دراي الكي qaraabadi iyo qoyskii iyo qarankii uu ka baxay Allah uu naxariistay marxuun warsame jaamac Cali Muuse gar ahaan madax dhaqameedkan iyo masuuliyiintani waxay taasi u direen afayeenka xukuumadda Soomaaliland Maxamuud warsame jaamac Isbeel doolada taariikhdiisa ay wala iska wada garaya wuxuu ahaa in umrigiisu ila 90 meelaha balan waa noqolaya meelahaas uu noqolaya 12 buu la dhashay isaga ugu dambeeyay nin taariikh la buu ahaa nin wadanka ka soo shaqeeyay buu ahaa nin gobolnimada ka soo shaqeeyay buu ahaa nin galacsada buu ahaa nin halgabaa buu ahaa nin halyeeya buu ahaa nin la yaqaan buu ahaa nin hadal yaqaan buu ahaa wuxuu ahaa nin ilaahay diintiisa la ku wanaagsan oo diinta ka shaqeeya jaac wuxuu ahaa nin weyn oo imika 90 jir ah maalmuhu dhintayna waa aragtaan waa maalmihii wanaagsanaa ilaahay waxaanu uga baryaynay ilaahay jid u siiyo janno iyo jannada farduusa ilaahay u furo daaqadaha jannada ilaahay baanu baryaynaa nin weyn buu ahaa ganacsadu ahaa xilligii ururadii xilliyadii dagaalada iyo xilliyadii nabadgelyada labadaba uu ka soo qayb qaatay nin weyn buu ahaa wax badan buu soo qabtay dadka abaaraha abaarihii ilaa abaarihii isagu dad nin soo waday buu ahaa nin taariikh badan buu ahaa halku soo koobi karmayno ama aaskii amiir warsame jaamac Cali Muuse oo ku geeriyooday khamiistii shalay degmadan ceer gaabo maanta waa jimca tahayna aan ku tukanay oo aan aaskiisii joogno marka hore waxaan leenahay isaga jannatul firdaws ilaahay ha ka waraabiyo amiin jannatul firdaws ilaahay ha ka waraabiyo amiin waxaan maragu ah warsame wuxuu ahaa horta amiirka ummada reer sanaag gaar ahaan degmada ceer gaabo talabaad waxa weeyaan in badan buubukay qalinba muudul saarayn maanta dambigii wuu ka meeran yahay waxa markaati u ah khaatumadiisii maanta waxay tahay inuu khamiis geeriyoodo jibcana ku kogsado qabriga taasa markaati u ah inuu eelul janno yahay marka waxaan leenahay jannada ilaahay ka waraabiyo innagana samir iyo iimaan allahayna ka soo guudahan guud ahaan gobolka sanaag guud ahaan somaliland gaar ahaan gobolka sanaag gaar ahaana ehelkii uu ka geeriyooda caruurtii iyo xaasas warsame jaamac Cali Muuse ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo wuxuu dhashay 1937-kii wuxuu ku dhashay deegaanka Yufle 1919-kii ayuu yimi magaalada Ceere Gaabo halkaasuu malcaamad quraankiisii ka bilaabay 1917-kiina wuxuu u shaqeeyay waaxda beeraha ee Ingiriiska oo markaa dhulkan haystay markaas ayuu uga sii gudbay isagoo 3 sano u shaqeynaya waddanka Cadan ganacsi buu ka bilaabay 10 sano Cadan ku maqnaa ganacsigii Ceer Gaabo ula soo wareegay marxuumkii ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo wuxuu ka soo shaqeeyay dib u dhiskii qarankan halgankii qarankan iyo dib u heshiisiintii beelaha walaalaha ah ee Soomaaliland waxaan tacsi tiiraanyo la u dirayaa dhammaan qaranka Soomaaliland waxgaradka iyo waayeelka gaar ahaan waxaan tacsi si gaar ah ugu dirayaa afayeenka madaxweynaha Soomaaliland iyo qaranka dhammaantii inna lillahi wa inna ilayhi raji'un warsame jaamac Cali Muuse ilaahay uu naxariisto waxaanu ka tacsadeynaynaa wixii ummad tiqiin iyo dadkii uu ka tegey iyo ummaddii cayaladiisii iyo Soomaaliland iyo gobolka Sanaagba tiirarkii ugu waaweynaa buu ahaa ka mid ahaa wuxuu nin islaama wuxuu nin deeqsiya wuxuu nin masaakiinta u jajaban wuxuu nin islaama waxaan halkan saxsi uga dareynaa warsame jaamac Cali Muuse oo maanta ku geeriyooday Ceer Gaabo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegey waxaan leenahay samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo wuxuu ahaa doon wanaagsan oo ilaahay yaqaana oo xaqa u hadla oo xaq darada diida ilaahay ha u naxariiso ilaahay ha waafajiyo qowlka saabidka allahuma saabidhum maanta samir iyo iimaan allah inaga siiyo nin wanaagsan buu ku suntanaa dadka wanaagga ka shaqeeya buu ku suntanaa dadka xumaadiidka buu ku suntanaa ehelyadiisii qaraabadiisii samir iyo iimaan baanu leenahay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun wuxuu ahaa oday aad iyo aad nabad ugu suntan wuxuu ahaa oday dhaqameed ka tirsan gobolka Sanaag waxaanu leenahay dad eheladii qaraabadii dadkiisii samir iyo iimaan ummadda Soomaaliland waxaan leenahay samir iyo iimaan wuxuu ka dhintay warsame jaamac ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo nin buu ahaa wanaagsan waan ognahay nin nabadeed buu ahaa
عالم كسوي يمان تورن تين وقت كرنا إنسان إنه نو ناكسنا ها نو ولا وقرنا يا إرجعونا وما كل هالي نو هذا ركتان وحوي ونا قال كاسو مغضة إلى هاي النهاريزي كنا هكورا بيو تدكي يسمر تدكي يلكي وكتير يسمر يإيمان هكسيو تمان تين خير إرجعوا هذا النهاي نحن نشعلين ويانا السمر يإيمان الله نقصيو dadina dhamaan ehelki iyo qaraabadii iyo gobolka Sanaag dhamaan todba waxaan u leenahay samir iyo afhayeenka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u leenahay samir iyo iman Allah ka siiyo isagana tanadii farduusa ha ka yeelo ha ki uu kad ugu deeqo aabo warsame jaamac Cali Muuse oo ITC noqotay maalintii khamiistii maanta oo jimcaana guri galaya aabo warsame anoo ku hadlay afki dhashiisa oo gaaraysa inta uu dhalay inta nool 13 qof iyagoo sii dhalay 412 qof ama 412 qof Ilaahay waxaan u weydiinaynaa goor kasta iyo waqti kastaba ummadaas soo ugu marqaati kacday in Ilaahay jannadiisa weyn ee 8 ilbaaba intaba uu ku casmo aabe hadii aan taariikhdiisa wax ka yara taabto aabe wuxuu dhashay 1937 isagoo ku dhashay degaan ee xukunta degmada Ciirgaabo ama magaalada madaxda gobolka Sanaag ee caasimadda u ah Ciirgaabo wuxuu 12 jirkiisa ku soo noqday oo yimi degmada Ciirgaabo oo magaalo markaa magaalo yar ahayd xilligan uu ka arriminayay dawladdii Ingiriiska ee gumeystaha wuxuu mucaamadiisa ka bilaabay magaalada Ciirgaabo isla waqtigii dhowr iyo 30kii afartinayadii wuxuu aabe ka qayb qaalay ama uu ka qayb qaatay dawladda Ingiriiska qaybtii beeraha waaxaheedii kala duwanaa isagoo muddo dheer u shaqeynaya aabe warsame jaamac wuxuu ka sii gudbay shirkadii rabshiga buurta rabshiga ka shaqeynaysay ee macdanaha ama guraysay shimbiraha macdantooda ee markii dambena ka guurtay isagoo markaana uga sii gudbay xilliga geygii cadan ee Ingiriisku xukumayay halkaasoo muddo uu joogay markii dambena uu ganacsi kooban ka bilaabay aabe warsame wuxuu ku soo noqday geygii si hooyo isagoo ka soo degay magaalada madaxda mayd xilligaas ahayd xeeb shidan xeeb furan xilligaas uu soo gudbay degmada Ciirgaabo kana sii bilaabay ganacsi isagoo u kala dhaxay cadan iyo Ciirgaabo ganacsigiisa yar sidina ugu sii waday markii dambena isagoo ganacsigiisa wata dalka markii dawladdii dhexe burburtay wuxuu aabo warsame ka qayb qaatay isagoo ganacsigiisa wata oo ahaa madax dhaqameedkii danta iyo dadaalkii iyo dulqaadka u qaatay inay go'a u hoodaan sidii geeyigan dhasha dhalan doontay anigu waan ka mid ahay isagu dhalay Allah yarxam raaximine sidoo badbaadi lahayd Ilaahay ha u naxariistay aabo warsame ilaa xilligan dambe ee dawladdii Soomaaliland bilaabatay 1990kii lagu dhawaaqay jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuuna ka shaqeynayay ganacsi wuxuuna ku dhex jiray odaytinimo aabo waa inaa Ilaahay raajicoon Barkad Maxamuud Gedi Bulsho TV wararka gobolka Sanaag.